marka ugu horeysa waa salaaman tahay miidiyaha Soomaalida marka labaad waxaan meeshan galabtay isugu nimid press release aan sameynaynay ama warmurtiyeed kaas oo ku saabsanaa gabar Soomaali ah oo maalinta arbacada ahayd gaari maray dabadeedna aan loo soo sheegay reerkoodii taasoo lagu eedeeyay inuu maray nin booliis ah markii uu marayna uu ka cararay oo uu ka tagay laba maalmood ka bacdi waxaan helay gabadhii nala sheegay ilaa maanta oo axada booliiska ma uusan samaynin wax xiriir ah oo uu la xiriiray faamiligii iyo hooyadii iyo communitygii sidaa daraaddeed waxaan maanta isugu yeeray miidiyaha inaanu ka codsanno sitiga iyo magaalada aanu degannahay madaxdeeda in baaris lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in nin booliis inta lagu eedeeyo uu gabar Soomaaliyeed maro ama qof maro bini'aadam ah aan reerkeedii lala soo xiriirin ilaa iyo lix maalmood taasoo runtii noogu muuqatay inay tahay cadaalad darro iyo wax aanan horey uga baranin waddanka Mareykanka sidaa daraaddeed waxaan maanta meeshan ku qabanay press release waxaanu u yeeray miidiyaha waxaan reerku hayrgareystay lawyer halkaas bayna hawsha noo maraysaa waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno kayskan ilaa iyo aanu helo gabagabada uu noo gabagabo waxaana la shaqayn doonaa looyaro waxaan kaloo la shaqayn doonaa oo aanu gaari doonaa sidoo kaleeto sitiga oo aanu weydiinayna sida ay ku dhacday nin booliisa oo la leeyahay waxaa lagu eedeeyey inuu maxaa la yidhaahdaayey qof maray una ka cararay taasoo ah dembi weyn ninkaasoo weliba lagu eedeeyey inuu laba jeero hore isagoo khamri cabsan la qabtay oo mataqaana uu nin dembiile u ahaa marka intaas baan rabaa inaan idiin sheego oo idinla sheergareeyo haddii ilaahay qadaro anigoo mahdi cabdiraxmaan jaamaca aabbana uu ahaa gabadha naxiimo cabdiraxmaan jaamac la yidhaahdo oo uu dilay ninka booliiska kana cararay waxaan u sheegayaa booliiska maraykanka waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsiinaha badan inay maxkamadii ugu soo saaraan gacan ku dhiiglaha inuu banaanka wareega maaha qalad buu sameeyey haddiinaan booliiska u raalli ka ahayn gabadhayda ninkii dilay gacan ku dhiiglaha inaad maxkamad dhaqso ay ugu soo saartaan baan idigu codsanayaade haddiinaan ninku raalli ka ahayn intaas waa intaas midda kaleo ii raacda waxaa weeye gabadhaydu way xanuunsatay laakiin waagi hore intaysa xanuunsan ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare yay ka baxday jaamacad bay aaday gabadhaydu gabadh waxay ahayd columbus ohio ka bilowday iskuul ka dhigaar kii ugu hooseeyey ilaa jaamacad ka gaartay way iga xanuunsatay xanuunkaasna ilaahay baa u keenay qadartaas ma garatay kabacdina waa la dadaalay calaa kulli xaal inuu ninkaasi dilo bay qadarteeda ahayd marka gabadheeda waxaan codsanayaa ninkii dilay in maxkamad sida ugu dhaqsiinaha badan laygu soo saaro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ahay anigu naxiimo cabdiraxmaan hooyadeed baan ahay gabadhaydana nin ofashira oo dalka iyo dadkaba mas-uul ka ahaa ayaa gabadhayda dilay wuuna ka cararay weliba qaababkay u dhaamatay iyo meelihii laga soo qaaday kolley waxaa og dadkii soo qaaday iyo dowladdu intaba nuusyada way ka arkeen waxaan keliya doonayaa gabadhayda xaqeedii in waxaa dilay ofashara nin booliis ah nin dalka iyo dadkaba mas-uulka inay gabadhaydiina qaaqiro jirto isaguna banaanka uu joogana xaq uma lihin dad iska soo galayna ma nihin dad sharciga xaq kule baanu nahay dagsigsiisana hanahay cadaaladda waddanka inaan helaanu u baahanna asalaamu calaykum ummadda soomaali waa salaamayaa salaanta islaamka inagu salaamayaa salaam kadib magacay kafaxmataana la dhahaa waxaan la dhashtay gabadhii dhimatay allaha u naxariisto inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun walaashay iga yar bay ahayd naciimo cabdiraxmaan baa la dhahaa allayaa raxma raxiim ma soo noqonayso ilaahi ha u naxariisto waxaan maanta isugu imaanay xaquuqdeeda in la helo we just here to get justice inaan xaquuqdeeda helno maalin walba dhibaatadan way nagu dhacdaa mana noogu midii horeena maahan midii ugu dambeysana maahan laakiin insha allah ilaahay masiibada socota dhinaca naga mariyo xaqna waa u baahanna xaqii walaashay waa u baahanahay nin waxaa dilay askari ah nimanka askarigii markuu dilayna waa ka cararay dadkii dhan oo waxa waaye siriga u shaqaynayay baa waxaan sameynaayo marka insha allah ilaahay waxaan ka baryaa xaqeeda sida ugu dhaqsaha badan inuu usoo baxo dhibaatadan allaha naga hayo asalaamu calaykum magacayga waxaa dhahaa rama jaamac waxaan ahay
xabriirteed waxaan u baahannahay xaqeed inaan helno in laga tago inta la dardaro laga tago xaq ma mana qaadan karo mana sameyn karo waxaan u baahannahay xaq inaan helno qofkii sharciga hayay hadduu isaga wax dardaray kaan sharciga hayn muxuu samaynayaa su-aashaas waxay u taallaa dowladda qofkii booliiska ahaa oo dadka ka siinaya wax ka reebay hadduu isaga dadka dili intuu ka carabay haddana uusan kareyn uu looyar qabsaday muxuu looyar u qabsaday marka waxaan u baahannahay xaqeeda u baahannahay haddii uu joogi lahaa uu istaajin lahaa waxaa imaan laheyd inuu badbaadi laheyd markay dhimatay aa loo imaaday taasna wax fiican ma ahan waan ka gelgelinaynaa ani xabriirteeda anahay khaasatan waxaan u baahannahay xaqeed inaan helno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim ina lilaahi wa inaa raajicuun maxaan u tacsiyeynaynaa maanta gabadheena oo ku dhimatay baabuurka ku dila hiran ran colombus ohio intersectionka morris and walford habeenkii aan jeclahay around 2 AM insha allah gabadheena maxaan duugnay fridayda marka meesha hadda maxaan u imaanay community centerka intaa cadaalad u raadino intaa justice u raadino intaa oo qofkii oo ka gardarnaay oo gabadhaan dilay ama wuxuu yahay ama hadduu askari yahay hadduu yahay regular citizen maxaa rabnaa intaa noola soo dhigo wixii oo ahaayaan columbus police maxaa rabnaa mayorka maxaa rabnaa city officialka maxaa rabnaa dadka oo magaaladan ka wada ah duqa magaalada iyo dadkan oo magaalada oo xukumaan intay cadaalad ma siiyaan asap because markii 2021-22-gii waa wada ogeedeen George Floyd Columbus maxay promise gareeyeen intay transparency wixii dhaco wixii khalad dhaco intay dadka la socosiiyaan haddana ujeediin markuu imaamkeen dhimteen markuu haddana gabadhaan ay dhimatay waa waxay noo sheegaan maleh ilaa annaga u tagno indhaha faraha ka gelino marka waa dagaalka waa wadeena ilaa cadaaladda aan helno ilaa gabadhaan wixii haddaa laga gardaran yahay askari hadduu ka gardaran yahay ama qof caadi hadduu ka gardaran yahay intaa lasoo saaro oo maxkamadiisa la saaro kaamiradayaasha morisro kaamirayaal badana ku wada xiran intay soo wada daayaan wax kasto informationka oo sidiga ay columbus hayaan maxaa rabnaa intay soo wada daayaan oo communityga u wada sheegaan saa annagana aan u ogaano waxa abaayo ku dhacay cadaaladeedaan rabnaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasto adduunka ay ka joogaan ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun qaas ahaan waxaan salaamayaa jaaliyadda columbus ee magaalada columbus ohio waxaan marka koowaad si qaas ugu tacsiyeynayaa familka ay gabadhaas walaasheena sooda ay ka dhimatay ilaahay waxaa waaye akhri jir aljanamaha u naxariisto familkana samar imaan allah ka siiyo waxaan kaloo u tacsiyeynayaa jaaliyadda columbus waxaa habeenkii arbacada ahayd gabadhaas soomaaliyeed ee walaasheen ah uu gaari ku dhuftay askari ka mid ah askarta magaalada columbus oo off duty ahaa sida ogtihiinba waa ogtihiin booliisku markay qof dilaan waxay isku dayaan inay kaafargareeyaan ama ay qariyaan ama dadka ay lugooyaan ama ay daaliyaan haddaanu soomaalinahay waddankan baa ku nool nahay annagoo dad muslim ah haddana dad madmadow ah waadan la socotaa dadka madowga dhibaatada waddankan ay kula jiraan marka waxaan u baahannahay cadaaladda sidaan ku heli lahayn waxaan ka codsanaa jaaliyadda columbus inay soo baxaan haddii uu mudaaraad dhacayo haddii siriga la tegayo iyo wax kasta oo lagaaga baahan yahay waa inaad ku caawisaan hadday maal noqoto hadday xog noqoto iyo hadday waqtigan noqoto waa marka la isku baahan yahay haddii beri adiga ee qof walaalkaaya wax ku dhacaan waad ooyneysaa waana rabtaa in lagu caawiyo adigana hadda waxaa laga yaabaa inaad baashaalayso ama ac uu ku daaray marka fadlan iyo fadlan familkan walaalaheena iyo gabadhaan walaashana qof kasta ku dhici karta aan u imaano aana caawino magaalada columbus ohio aan ka codsano cadaaladeena haddii kale adiga beri kugu dhaceysaa walaalkaaba ku dhaceysaa walaashaaba ku dhaceysaa waxa maanta aad suubiso adina beri waa lagugu suubin karaa haddaa maanta wanaag subiso wanaagaas beri uu ku imaanaya haddaad xumaan subiso xumaanta beri waa helaysaa asalaamu calaykum waraxmatullahi okay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga shukriya la dhahaa waxaa rabnay inaa u helno justice abaaye naciimo ilaahay subxaana watacaala ha unaxariisto qabrigeeda ilaahay waasiciyo intaa waxaa ugu dareynaa tacsiyo dhammaan intii ay ka dhimatay annagana waynaga dhimatay gabar walaasheen waaye as somali community waxaa u baahanaa inaa isku imaano inaa isgarab istaagno mar kasta waa dhahnaa laakiin kuma camal falno haddii protesti noqotana insha allah waa organize garaynaynaa waana sameyn doonaa biidnillah garabkiinana u baahannahay inuu soo tacsiyay insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamayaa waxaan dhammaantanada halkan isugu imaanay annagoo isugu jirna dhallinyar waayeel sheekh cuqaal iyo dhammaan bulshada soomaaliyeed inaan ka dhiidhino dhimashadii iyo magarasa falka loo geystay walaashanada gabadhadana soomaaliyeed taasoo nin askari ah intii uu ku jiiray uu ka orday
markii uu ka orday qofkaasi waxyaalo badan buu haddii ilaahay ku run yahay ku feelgaroobay, taasoo ay ka mid tahay in uu yani bilaadanimadii uu meesha uu keeni waayo qof muslimna qof waxa weeyaan dhiigaya inuu gadaal dambe uga tago, iyo isagoo tagalo ah in uu sharcigiisa gudan waaye oo qofka booliiska ahayd inuu magaranaysa u gurmado qof dhibaataysan. Marka waxaan ka codsanaynaa booliiska Columbus booliiskooda in ay waxaan rabnaa meesha isku imaanay inaan gabadhanada u helo cadaalad. Waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku nool Columbus Ohio inay ka wada dhiidhiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii laga aamuso inaan iyaguna aysan wax dhaqdhaqaaq aysan suubinayn, laakiin haddii arkaan communitygeenni oo isku xidhan inagoo Soomaalida inay ka dhiidhinna, waxaan aaminsanahay inay dhaqdhaqaaq muujinayaan. Ninka dembiyada geystay ma ahan dembigiisii u horreysay, shilal hore uu waxaa jiray involve ku ahaa, ama haddii noqoto 2015-kii, haddii noqoto 2016-kii, haddii noqoto 2020-kii, iyo haddii noqotoba 2021-kii. Markii ay noqoto 2016-kii mar uu dembiga geystay waxaa lagu xukumay 180 casho in shaqadii laga ceyriyey. Marka mar haddii uu qofku yahay qof caado u leh dembiyeedkan oo hore usoo galay, waxaa weeyaan waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhanadii ay u hesho xuquuqdeeda. Waxaa weeyaan waxaa laga sii xumaada waxa ah qof inta la dilay meesha laga orday haddana booliisku aysan la soo xiriirin muxuu ahay faamilka, aysan u sheegin siday waxa ahaayeen, aysan xataa yani bilaadanimada aysan dhihin gabadhiiniiba san wax ku dhacday muxuu ahay isaga u ogaada. Marka haddii noqoto booliiska Columbus waxyaalo badan bay ku feelgaroobeen. Waxaan haddii aanahay communitiga Soomaaliyeedna waan ka dhiidhiyanaa, oo waxa weeyaan waa mid aan aad uga wada xunnahay, waa mid aan muxuu ahay aanaan ka gaabinayn ilaa inta ay cadaalad ka helayso gabadhanada. Asalaamu calaykum.